madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa shaaca ka qaaday in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xuduudka Itoobiya oo salka ku hayo muranka wabiga Niil ee u dhaxeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar. Hadalka madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu ku soo aadayaa maalin uun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gabagabeeyay safar laba maalmood uu ku tagay dalka Masar. Erayada madaxweyne Cagjar ayaa u muuqday in ay jirto wadashaqeyn u dhexaysa dowladaha Masar, Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Isagoo wareysi siinayay V O E-da qaybteeda afka amxaariga ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay wadeen qorsho saldhigyo ciidan ay uga dhisanayaan gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, maqaal uu daabacay wargeyska Sharqul Awsad ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdul Fatax Al Sisi ay si wada jir ah uga soo horjeesteen biyoxireenka ay Itoobiya ka dhisayso wabiga Niil. Wargeyska ayaa qoray in hadallo ku saabsan biyoxireenka ay wado Itoobiya uu dhex maray labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Al Sisi, iyagoona si qoto dheer uga wada hadlay khatarta ka imaan karta siyaasadaha halka dhinac. Sisi waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis sharci ah oo ku saabsan ka shaqeynta iyo buuxinta biyoxireenka wabiga sida ugu dhaqsaha badan si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Khilaafkan ayaa ka dhex dhashay Itoobiya iyo dalalka hoose ee wabiga Niil sanadkii 2011, markaas oo xukuumadda Addis Ababa ay bilowday dhismaha biyoxireenka si uu dalkoodu uu u noqdo waddanka ugu weyn dhoofiya tamarta Afrika. Balse Masar ayaa ka cabsi qabta in biyoxireenku uu saameyn ku yeesho saamiga kooban ee ay ku leedahay biyaha wabiga Niil oo ah ilaa iyo 55 bilyan kubik mitir, kaasi oo dalkeedu uu u baahan yahay in ka badan 900% sida biyaha la cabo, waraabka beeraha iyo warshadaha. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu beeniyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay dhiggiisa Masar muranka wabiga Niil, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay mowqif cad, kaasi oo ku aadan in waddamada uu maro wabiga ay si nabadgelyo ah u wada isticmaalaan isla markaana ay uga faa'iidaystaan arrinta biyaha Niil. Biyaha wabiga Niilku waxa ay maraan waddamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeena. Sida awgeed, mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha wabiga Niil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, adigu soo nin Soomaaliya ma tihid, wariye Soomaaliya soo ma tihid? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirka jaraa'id wuu taagnaa, wuu hadlay, hadalkiisiina Niil iyo waxa aad sheegaysana loogama wada hadal. Tixraaci aniga kaaga jawaabay oo meesha joogay, kulli aadna waad dhegaysatay. Waan fadhiyey markuu hadlay. Isaga hadalkiisa way ku jirtay sidaad sheegayso, laakiin madaxweynaha iyagu kama hadal. Waxaan idinkaga jawaabay amaan positionkiisa idin cadeynayana waa madaxweynaheena. Zikri Ahmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.